الله عليكم ورحمته وبركاته كلنتي وناكسن داوضي الحميل والبواد جوكتان ايو سيكستو ادنو داوان ايسان كسو دوادا من نيمو تيفي ايو برنامج كيان كوفالان قينيني حالا ديه ودن بييه ودن كايثوبيا او ان حليغان كسو قادن دونو قضو بكلا دوان او كتاغن ودن كايثوبيا waxaa ka mid noqon doona qodobada aan barnaamijkeena ku soo qaadan doono wararkii ugu dambeeyay guud ahaan xaaladda waddanka Ethiopia sidoo kale waxaan soo qaadi doonaa ciidamada sirdoonka iyo militaryga waddanka Sudan oo iyaguna sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan TPLF oo ah saraakiil sarsare waa sida ay sheegeen waxaa kale oo barnaamijka aan isna ku eegi doonaa dadkii barakacayaasha ahaa ee waddanka Suudaan u barakacay Itoobiyaana ka barakacay kadib dagaaladii dhinaca waqooyi ka dhacay waddanka Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay halkaas iyaga laftoodu dhibaatooyin isu geysanayaan oo intii ay kala baxeen ay hadda dagaalo iyo dhibaatooyin ay dhaxdooda iyadoo la sheegayo inay iska hor imaadiyaan dhaceen waxaa kale oo ka mid noqon doona qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena hoggaanka xisbiga barwaaqo ee dhinaca deegaanka oromada ee waddanka Ethiopia ayaa waxa uu isaguna dhaliilay xoog badan u soo jeediyay xisbiga amxaarada ee taageerada badan ay dadka amxaaradu siiyaan kaasi oo uu ku eedeeyay amxaara nacayb iyo waliba sidoo kale hoggaankii deegaanka amxaarada ee dhawaan la dilay oo isagu ku tilmaamay in ay iyagu ka dambeeyeen waxaa kale oo ka mid noqon doona wararka aad barnaamijkeena ku maqli doontaan hay'adaha caalamiga ah ee qiimeeya arrimaha isku dhacyada ama xasaradaha ayaa waxay sheegayaan in wadamo dhowr ah oo Itoobiya ay kaalinta labaad kaga jirto la filayo in uu qalalaasha ka dhaco sanadaha soo socda haddii xaaladaha xilligan jira aynan isbeddel uusan ku iman wadamo hore ay dhibaatooyin kala duwanay u qabsadeen ayaa ka mid ah oo haddaba u qalalaasaya dagaaladu ka socdaan oo ay Yemen iyo Liibiya iyo kuwo kale ay ka mid yihiin waxaan sidoo kale tabal eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City oo ay isku hayaan ciidamada Liyu booliska iyo sidoo kale ciidamada Liyuuga ee caanfarta halkaasi oo dad shacab ah oo Soomaaliyeed dhibaatooyin loogu geystay gaar ahaan deegaanka Garbaciise mas'uuliyiintii shalay ta tagtay ee dawladda federaalka Ethiopia wasaaradda nabadda iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socday iyo dhinaca maamulka deegaanka Soomaalidaba ayaan eegi doonaa waxyaabaha ugu dambeeyay halkaasi ay kala soo kulmeen waxaa kale oo ka mid noqon doona qodobada aan ku eegi doono barnaamijkeena burbur xoogan ayay ciidamada dawladda federaalka Ethiopia gaarsiiyeen xabaalaha iyo masaajidkii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee dhawaan ama u soo hijrooday waddanka Ethiopia kadib dhibaatadii ama dhibaatadii nabiga lagu hayay calayhi salaatu wasalaam oo ay halka boqor najaash ugu yimaadeen laguna soo dhaweeyay sumcad badan ayay halkaas ku lahaayeen laakiin masaajidkii najaashi oo horay u badbaaday iyo qabuuraha oo intaba la sheegay inay markii hore dagaalku socday ay badbaadeen ayaa hadda la sheegay inay duqeymo la dhaceen ciidamada military ee dawladda Ethiopia hadal hayn badan ayaa ka dhaxtaagan waddanka Ethiopia waliba muslimiinta waddankaasi aad ayay arintaasi uga soo horjeesadeen qodobadaas ayaan barnaamijkeena xilligan si toos ah ugu eegi doonaa hadii uu rabbi raali ka noqdo waxaan ku horeynaynaa waddanka Sudan iyo waddanka Ethiopia oo xuduud ay ka dhaxaysay iyaga laftoodana muddooyinka u dambeeyay ay dhibaatooyin ka dhex jireen ayaa waxay ciidamada militaryga iyo kuwa sirdoonka waddanka Ethiopia aan idhaahday waddanka Sudan ay sheegeen in 45 sarkaal oo ka tirsan xoogaga TPLF inay gacanta ku dhigeen kuwaasi oo ay sheegeen inay doonayeen inay gudaha Sudan soo galaan balse waxay sheegeen in ciidamadooda xuduudaha ku sugan ay arintaasi ka hortageen gacantana lagu dhigay ma aysan cadeynin halka ay ku hayaan iyo sidoo kale inay dawladda federaalka Ethiopia ku wareejin doonaan iyo waliba in ay iyagu gacanta ku hayn doonaan balse waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen mas'uuliyiinta 45 sarkaal sidoo kale waxaa kale tirada qaxootiga waddanka Ethiopia ka barakacay ee ku sugan waddanka Sudan kuwaasi oo ilaa 61,000 iyo ka badan lagu sheegay tira ahaan marka la fiiriyo dadka halkaasi gaaray ayaa la sheegayaa inay isku dhacyo dhexdoodii ay jiraan
oo waliba mar iyo laba toona aan ahayn taasi oo keentay halkaasii oo dadka ku sugan ay kala baxeen una kala baxeen qabaail waxaad moodaa tan iyo dibadda in xaaladaha ka jira gudaha waddanka Ethiopia ay saameynayaan shacabka Ethiopianka waxaaba ugu badan ayaa lagu sheegayaa in dadku ay isku beegsanayaan hanaan qabiila taas micnaheedu waxay tahay in ay dhibaato kale to la soo daristay hay'adaha qaxootigaasi gacanta ku haya ee waddanka Suudaan ku sugan sidoo kale to madaxa xafiiska warfaafinta ee xisbiga barwaaqe ee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo deegaanka Oromada ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyay xisbiga amxaarada ee loo yaqaan APEN kaasi oo uu ku dhaliilay in ay ku jirto amxaar nacayb iyo dhibaateynta amxaarada mar walba ayna iska dhigayaan kuwa daacad oo deegaanka amxaarada waxa uu ku eedeeyay hoggaamintii amxaarada ee dhawaan la dilay iyo afgembigii dhicisoobay in ay iyagu ka dambeeyeen weli kama soo bixin jawaab ka dhan ah mas-uulkaasi xisbiga barwaaqo u hadlay gaar ahaan afayeenka dhinaca deegaanka oromada xisbiga barwaaqo iyo eedeynta culus ee uu xisbiga APEN loo yaqaano ama APEN uu u soo jeediyey laakiin isagu wuxuu ku eedeynayaa inay daacad iska dhigayaan shacabkana amxaaradan ay daacad u yihiin laakiin aysan arintaasi iyadii hijir sidoo kale to waxaa la sheegayaa oo iyadana wararka soo baxaya ay sheegayaan ciidamada Eritrea oo la sheegay gudaha waddanka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Tigray inay ku sugan yihiin in ay u suurto gali laadahay inay ka baxaan deegaanka Tigray oo ay waddankoodii ku laabtaan sababtu waxay tahay ciidamada TPLF oo dhumaaleysanaya ayaa dagaal gaadmo ku soo qaaday maalmihii ugu dambeeyayba ciidamada dawladda federaalka Ethiopia iyo cid kasta oo ay u arkaan inay daacad u tahay hay'adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa qaxootiga ayaa iyaguna ay u suurto gali laadahay inay halkaas gaarsiiyaan raashin iyo macaawina ay dadka masaakiinta ay dhibaatooyinka culadii halkaasi ka dhacay halkeen ay ku doonayaan in ay ku samata bixiyaan laakiin dhibaatada ugu badan ayaa la sheegayaa in ay ciidamadaasi haysato waxaa sidaasi sheegay barnaamijka arrimaha dibadda ee Yurub ee loo yaqaan EPP kaasi oo fadhigiisu yahay waddanka Belgium arintaas waxa ay culays weyn ku tahay Eritrea sidoo kale tan waxa ay arintaasi cadeynaysa in ciidamada Eritrea ee gudaha waddanka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Tigray oo TPLF ay ku eedeenaysay dawladda Ethiopia in ay ciidamada Eritrea ka garab dagaalamayaan sababihii ay Eritrea u duqeynayeen ay arrimahaasi tahay in ay arintaasi xaqiiqowday ayay cadeynaysa marka la fiiriyo xaaladu sida ay tahay sidoo kale to hay'adda caalamiga ee qiimeysa kahortaga isku dhacyada xasaradaha adduunka ee International Crisis Group loo yaqaano ICG ayaa waxa ay shaacisay in wadamo dhowr oo ilaa 10 wadan ay ku sheegtay ay bartanka kaga jiraan qalalaaso iyo dagaalo sokeeyeen ay ka dhacaan waddanka Ethiopia ayaa kaalinta labaad kaga jira wadamadaasi ay ka hadashay hay'adda xasaradaha adduunka ee ICJ waxayna sheegtay xaaladda waddanka Ethiopia ka jirta iyo toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyay waxaabihii dhacay marka la qiimeeyo in ay halis ugu jirto Ethiopia in ay ka dhaco dagaal sokeeya wadamada kale ee ku jira waxaa ka mid ah waddanka Yemen Libya ka mid ah Soomaaliya ayaa iyaduna ka mid ah oo waliba kaalinta lixaad gashay sidoo kale waxaa ka mid ah Afghanistan oo iyaduna wadamadaasi ay sheegeen ka mid ah laakiin waddanka Ethiopia ayaa ah waddan degan oo dhibaato xilligan aysan ka jirin markii loo barbardhigo wadamada kale inta kale marka la fiiriyo Soomaaliya ayaa ugu rooniyadana oo dhibaatooyin hadda laga sii cawdo aad u xoogani kama jiraan inkastoo ismaandhaaf siyaasadeed iyo dhibaatooyinka ururada xaq jirka lagu tilmaamo intuba ay jiraan sidoo kale deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City waxaa muddooyinka u dambeeyay ka dhacay dhacdooyin aad u foolxun oo dhibaatooyin loogu geysanayay dadka shacabka ee deegaankaasi ku sugan deegaanka Garbaciise ayaa waxa uu xudun u noqday dhibaatooyin kala duwan oo soo laalaabtay oo dadka shacabka mar walba dagaalo iyo weerarro gaadma ay ku soo qaadayeen ciidamada la yuuga ee canfarta kuwa Soomaalida ayaa samata bixin iyo badbaadin ay ka difaacaan cadawga ugu tagay halkaasi laakiin iyaga laftooda ayaa sida ay wararku sheegayaan dharbaaxo
ay ku dhufteen oo ciidamada canfarta oo arintaas u diyaarsana halkaasii gaarsiiyay. Waxaa la sheegayaa ilaa 756 qof oo shacab ah in ay iyo maleeshiya isugu jira inay ku dhinteen galbeedka halkaasi mudooyinka u dambeeyay ba dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay. Dowladda federaalka Ethiopia wafdi culus oo ka socda ayaa shalay tagay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale to wasaaradda nabadda ka socday, kuwaasi oo sheegay kadib markii ay cabashooyinkii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee dadka shacabka halkaasi ku sugan ay ka tabanayeen ay dhageysteen sheegay inay ka soo jawaabi doonaan xaaladda halkan ka jirta. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ee halkaasi ku sugnaa ayay mas-uuliyiintani wareysteen, waxayna sheegeen ciidamadu in laga gardaran yahay shacabka Soomaalida iyo dadka ku sugan deegaanka Garbaciise, kuwaasi oo ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan loo geysanayay muddooyinkii ugu dambeeyayba. Ugu dambeyntiina deegaanka Najaashi oo aan aad uga dheerayn magaalada Makale ee xarunta dowlad deegaanka Tigrayga ayaa waxaa la sheegayaa in masaajidkii qiblatayinka ee weynaa ee halkaasi ku yiilay ee la dhisay markii ay saxaabadii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaasi u soo hijroodeen iyo weliba agagaarkiisa oo ay ku aasan yihiin saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in dhibaatooyin kala duwan iyo duqeymo la soo gaarsiiyey. Waxaa la arkayaa burbur xoogan oo ka muuqda masaajidka Najaasho oo markii horeeta la sheegay in dagaalkii maalmihii horeeto uu ka badbaaday, marka loo fiiriyo xaaladda halkaasi ka jirta iyo weliba sidoo kale ta dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dowladda federaalka Ethiopia ayaa markii hore sheegtay in goobaha cibaadada iyo sidoo kale goobaha taariikhiga ah ay ilaalin doonaan aysan duqeyn doonin xitaa haddii ay galaan xoogaga TPLF, laakiin hadda oo deegaankaasi ay ciidamada dowladdu la sheegayo in ay intiisa badan markii horeba gacanta ku dhigeen ayaa waxaana la ogeyn sababta keentay in duqeymo masaajidka lala dhaco, sidoo kale tan waxyeelo la gaarsiiyo qubuurtii saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam radiyallahu canhum, iyagana Allah ka raali noqdee. Waxaana dadka muslimiinta ee waddanka Ethiopia si weyn ay isu weydiinayaan tan iyo shalay ilaa maanta hadalhaynta ugu badanna ay tahay sababta keentay, iyo weliba dadka muslimiinta ee waddankaasi oo si weyn uga carooday in dhibaato la soo gaarsiiyo masjidka Najaashe oo dadka muslimiinta ee waddanka Ethiopia ku sugani ay taariikh iyo weliba u arkaan masjid barakeysan, maadaama uu yahay masaajidkii xilligii saxaabada la dhisay uuna yahay mid labadii qiblo oo markii hore qiblada dhinaca Baytul Maqdis ahayd iyo markii xaggan loo soo wareejiyey Makaba ay labadii qiblaba ay ku yaalaan. Taasi ayay isweydiinayaan dadka muslimiinta ee waddanka Ethiopia. Sidoo kaletana waxay waxyeelo weyn iyo diinta Islaamka oo loo gafay u arkaan in wax la soo gaarsiiyey saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee halkaasi ku aasna. Intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyay ee waddanka Ethiopia. Tan iyo intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantay sidaas iyo nabadgelyo.